wasaaradda kalluumaysiga maamulka Jubbaland ayaa tababar u soo xirtay 40 haween ah oo baranaya xanaaneynta kalluunka iyo ka ganacsigiisa, waxaana isla haweenkaasi lagu doonsiiyey qalab ay ku shaqaystaan oo ka saacidaya in ganacsiga kalluunka uu u noqdo mid ay ku aflaxaan. waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland Cumar Xasan Ubo uu sheegay in ay sii wadi doonaan barnaamijkan asiga ah. alaabtan maanta deeq saxan loo siiyey dadkan wabiga, waxaana ka codsan lahay barnaamijkan inuu socdo. Waa wasaarad ahaan haddaannahay markii nagu horreysay waaye oo barnaamijkan dadkan wabiga degan, waxaana ka codsan lahay faaw in dadkan loo sameeyo baraf. Gobeen iyo Kismaayo waa safar long time waaye, maadaama fishing u yahay hata loo sameeyo warshadda baraf ah, maadaama tarmuusada ay meeshay ka qaadeen in loo sameeyo mashiin baraf aha. waana soo dhoweynayna barnaamijkan. barnaamijka ugu fiican waa wabiga Malay uu leeyahay. hadda waxa u codsadeen Jarifo iyo Doomo in loo sameeyo baabuur qaadan lahay Malayga wabiga inuu Kismaayo keeno. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.